maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa amartay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma uu dib ugu laabto xabsiga kadib markii ay ka laabatay siideen sharafeed caafimaad ee la siiyay horaantii sanadkan. Zuma ayaa la sii daayay bishii September kadib markii uu xabsiga ku jiray ilaa 2 bilood oo ka mid ah 15 bilood oo lagu xukumay kadib markii uu diiday amar ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ah oo ahaa in maxkamadda horteeda markaati kaga furo guddida gobolka ee Baaraya eedeymaha musuqmaasuqa markii uu madaxweynaha ahaa 2009 ilaa 2018. Maxkamadda sare ayaa siideen sharafeedkan caafimaad ee Zuma la siiyay uu ahaa mid sharci darro ah maadaama uu ay ka soo horjeedo talada guddida caafimaad. Maxkamadda ayaa xukuntay in Zuma uu dib ugu laabto xabsiga sida go'aankan lagu sheegay. Muddada uu Zuma ku qaatay meel ka baxsan xabsiga waa inaan lagu xisaabtimin inay noqoto qayb ka mid ah xukunka ay maxkamaddu ku riday. Xukunkan ayaa dhabarjab dhanka sharciga ah ku ah Zuma, kaasoo sidoo kalena wajahaya eedeymo musuqmaasuq oo la xiriira inuu laaluush ka qaatay shirkadda iibsiga hubka Faransiiska ee Thales oo dalkiisu hubka ka iibsan jiray. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.